أنا أقول لك أن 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 أنا أقول turkiga oo sameeyay dadaal aad u ballaaran 10 sano ee la soo dhaafay oo kor marnayo qabaa kala duugan ee tiknoolajiyada militaryga laga bilaabo gantaalada diyaaradaha aysan cid wadin diyaaradaha dagaalka jeetka helicopterada gantaalada kruuska iyo gantaalada balaastikada sidaas darteed halkan waxaan idin ku soo xulnay 10 koob ee ugu naxdinta badan turkiga mustaqbalka oo dunidu ay ka naxday labarka koobaad ee hubku ugu halista badan oo turkigu si gaar ah u dhistay وعلى سيي مركبك دقالك تيسي جي أنا دولو أنفيبياس شيب أو مركب دقال أو لغو تلقلي إنو غيبك قاتو دقالك هودا دقالك بادة إي سيدوكلا إنو قادة ديردا فضود إي هلوكوبتركا إي سيدوكلا إنو قادة ديردا درونكا وي وليان إنو ود أولي إنو قادة إنك بدن صدن تانجي أو كميدا كو أغو ود بدن مركبك دقالك إي ترقو أوليسا إي تيسي جي أنا دولو oo sanadkii hore si toos ah ugu biray ciidanka Turkiga waa calaamada dhabta ah ee lagu garan doono ciidanka badda Turkiga waxa markabkani uu noqon doonaa kii ugu horeeyay ee u fududayn doona ciidanka badda in si dhaqso leh loogu daabulo dhammaan qaaradaha dunida markabkani wuxuu sidoo kale awood u leeyahay qaybta isbitaalada ee lagu talagalay in si degdeg ah loogu dabiibo dhaawacyada waxa sidoo kale markabka dagaalka Turkiga ee diyaaradda qaada ee ugu horeeyay ay dhistay ee TCC ana dolo u badda ku jira kara in ka badan 100 maalmood oo gaaf wareegayo biyaha badda dushooda lambarka labaad 10 hub ee mustaqbalka Turkiga ugu cabsada badan gudaha caalamka aan soo xulnay ee ugu awoodda badan ee Turkiga gacantisa ku jira waa gantaalada difaaca hawada ee S-400 Turkiga wuxuu ka iibsaday Ruushka laba difcadood oo ka mid ah gantaalada difaaca ee S-400 iyada iibka Turkiga ee gantaalada S-400 iyo cabsida ay leeyihiin ay sababtay inuu Mareykanka Turkiga ka saaro diyaarada F-35 ee qarsoodiga ah sababta tiknoolajiyada horumarka ee lagu dhisay gantaalada S-400 waxaa la sheegay in awood ay leeyihiin haddii goob isku mid ah laga hawlgeliyo in si basaasa ay ogaadaan tiknoolajiyada ay ku dhisan yihiin diyaarada F-35 ee Mareykanka waa maxay nidaamka difaaca ee S-400 maxay yihiin tayada farsamo ee leeyihiin Mareykanku wuxuu ka need jabay Hindiya iyo Turkiga inay iibsadaan nidaamkan difaaca ee S-400 ee dalka Ruushka tilmaamaha farsamo ee nidaamka difaaca Turkiga ee uu ka helay Ruushka ee S-400 nidaamka gantaalada S-400 waxay leeyihiin raadaro shaqo badan oo isku dhafan ogaanshaha iyo sidoo kale habka bartilmaameedka waa gantaalada S-300 oo Ruushku u casriyeeyay nidaamka difaaca ee S-400 waa ka ugu khatarta badan qalabka casriga ah ee la geeyo ciidamada guud ahaan caalamka waxaana loo arkaa inuu ka horeeyo xitaa nidaamka difaaca Mareykanka ee loo yaqaano TAD oo inta badan Mareykanku uusan u ogolayn inuu ka iibiyo wadamada qaar nidaamkan difaaca wuxuu ka hawlgali karaa si uga hortago isku mar noocyada bartilmaameedyada iyadoo la adeegsanayo antenooyin isku xidhan sida diyaaradaha dagaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gantaalada balaastikada iyo gantaalada kruuska oo kaga hortagi kara masaafo ka badan 400 kilomitir waana sababta lagu magacaabay S-400 wuxuuna awood u leeyahay inuu rido gantaalada si ay u noqdaan difaac laballaaban hubka saddexaad ee mustaqbalka Turkiga ee ugu cabsida badan waa Kaplan MT Medium Tanki Kaplan MT waa natiijada dadaalka ay samaysay shirkadda Turkiga FNSS Kaplan MT wuxuu taagan yahay jawaabta ee soo baxaysa dagaalka casriga ee mustaqbalka waana taangiyo ku dhisan sida baabuurta gaashaaman ee Turkiga oo leh karti heer qaran waana mashruuc si wadajir ah u dhiseen labada dowladood ee Turkiga iyo sidoo kale dalka Indonesia dowladda Indonesia iyo Turkiga ayaa markii ugu horeysay bishii May 2015 waxay ku heshiiyeen in si wadajir ah loo horumariyo baabuurta gaashaaman oo lagu talagalay ciidamada Indonesia iyo Turkiga waxaana ku baxday adduun lacageed oo ka badan $30 milyan oo dollar oo Mareykana marxaladda horumarinta barnaamijkani iyadoo noocyada ugu horeeya ee baabuurta Kaplan lagu dhisay gudaha Turkiga
noocyada labaad ayaa lagu dhisay Indonesia intii lagu jiray 2016kii arwada difaaca Indo ee dalka Indonesia ayaa markii ugu horeysay lagu soo badhigay taangiyadani oo ay la socdaan qaar ka mid ah tilmaamo farsamo taangiyadan ayaa adeegsada qoryaha ugu dheer ee adeegsadaan taangiyada dunida oo 105 mm kaasoo siinaya awood la taaban karo oo uga hortagi karo dhinaca hanjabaadaha ee goobta dagaalka taangigan wuxuu awood u leeyahay inuu iska difaaco dhammaan wax kasta oo qaraha qorigiisuna wuxuu ku wareegi karaa 360 degree wuxuu awood u leeyahay inuu ka hortago baabuurta kale ee gaashaaman ee ku qalabaysan qoryaha ugu culus wuxuu sidoo kale leeyahay xawaare ugu weyn ee jawaab celinta muddo gaaban gudaheeda wuxuu adeegsanayaa hubka ugu habboon ee doridoriga u dhaca hubka afraad ee turkiga ugu cabsida badan ee mustaqbalka waa mashruuca maraakiibta qaranka ee turkiga uu dhisay ee lagu magacaabo Milkom Korvet waa barnaamijka dagaalka heerka qaran mashruucani oo ay maamulaan ciidanka badda ee turkiga dhismahooda maraakiibta ee ujeedadu tahay in lagu horumariyo maraakiibta dagaalka maraakiibta wax burburiya iyo maraakiibta gujiska ah kuwaasoo loo diri karo howlgallo kala duwan ay ku jiraan sahaminta ilaalinta digniinta hore dagaalka ka hortaga badda gunteeda dagaalka hawada iyo sidoo kale howlgallada xamaasadda leh laga soo bilaabo 2023kii mashruucan Belgium Comfort ayaa lagu dhisay 4 markab oo dagaal oo loo yaqaano nushqadooda Ada Kalas bartamihii 1980-meedkii ciidanka badda ee Turkigu waxay baadhis ku sameeyeen si ay u qaabeeyaan oo ay horumariyaan una dhisaan maraakiibta dagaalka xuubka wadaniga sanadkii 2004 taliska ciidanka badda Istanbul wuxuu aasaasay xafiiska mashruuca ee dhismaha maraakiibta ee Belgium Comfort si loo fuliyo dhismaha maraakiibtani iyadoo la adeegsanayo injineerinka Turkiga iyo mashruuca farsamada hubka shanaad ee mustaqbalka Turkiga ugu cabsida badan ee lagu sheegay inay yihiin Sibba Sibba waa hubka difaaca hawada ridada dheer kaas oo tijaabooyinkiisa ay ka socdaan gudaha Turkiga waxaana loogu talagalay inay ka difaacdo nooc kasta oo khatara hawada Turkiga waxay la dagaalami karaan diyaaradaha dagaalka kinteelada cruiska ah kinteelada hawada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo wax kasta oo hanjabaada oo ka dhalan Turkiga waana nidaamka difaaca Turkigu si gaar ah u dhistay oo uu sheegay Turkigu inuu kula tartamayo nidaamka difaaca ee dalka Ruushka ee S-400 iyo sidoo kale nidaamka difaaca Mareykanka ee TAD waxaa si wada jir u soo saaray shirkadda Turkiga ee Rogozin shirkadda Turkiga ee Zalzal iyo maxadka cilmi-baadhista Turkiga ee Tubatak mashruucan nidaamka difaaca hawada Turkiga ee Sibba waxaa bilowday madaxtooyada warshadaha difaaca ee Turkiga 2018kii kanteelada ay adeegsadaan waxaa soo saartay shirkadda Rogozin dareemayaasha ugu badan iyo nidaamka elektroniga waxaa samaysay shirkadda Rogozin inta lagu jiray tijaabadii ugu horeysay ee toogashada oo ka dhacday magaalada Sinop ee waqooyiga Turkiga dhammaadkii bishii December ee 2022kii nooca koowaad ee kanteelada hawada ee lagu magacaabo Sibba Black 1 ee si guul u muujiyay awoodda lagu ogaanayo raadraaca iyo garaacista diyaaradaha bartilmaameedka heerka ugu sarreeya isagoo garaacay 100 kilomitir tani markaasi Turkigu wuxuu sameeyay noocyada labaad ee nidaamka difaaca gantaalada hawada iyadoo Turkigu ugu talagalay in si lamid ah nidaamka difaaca Ruushka uu dhiso ilaa iyo 3 qaab oo gantaala oo isugu jira gantaalada ridada dhexe kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban kadib Turkiga ayaa sameeyay tijaabada ku xigtay nooca labaad ee gantaalada hawada oo loo yaqaano Sibba Black 2 tijaabada ugu horeysay ee toogashada ee Turkigu sameeyay gantaalada labaad ee difaaca ee Sibba Black 2 waxay gaadhay masaafo ka badan 150 kilomitir waxaana si guul loo soo gabagabeeyey bisha Agoosto ee 2023ka Turkigu wuxuu sidoo kale dhisayaa nooca saddexaad ee Sibba Black 3 kuwaas oo gaadhi doona masaafo ka badan 200 kilomitir horumarkooduna way socdaan tilmaamaha gaarka ee nidaamka difaaca Turkiga ee kula tartamaya nidaamka difaaca caalamka ugu awoodda badan waxaa lagu talagalay qorsheynta iyo isku dubaridka difaaca hawada maaraynta iyo qayb ka qaadashada ogaanshaha sawirada ee bartilmaameedyada hanjabaadaha hawada ku jira ka qayb qaadashada hanjabaado badan isku mar iyo toogasho iyadoo nidaamka difaaca Turkiga ee Sibba Black 3 uu ka hortagi karo
in ka badan 6 bartilmaameed oo hawada ku jira sida diyaaradaha iyo gantaalada isku mar waxa sidoo kale leeyahay isku dhafka raadarada badan ee bartilmaameedyada hubka lixaad ee turkiga ugu cabsada badan ee qarsoodiga waa gantaalada difaaca ee tayfoon ama tayfoon turkiga ayaa tijaabiyay gantaalada balaastikada riddada gaaban badda madow 18-kii bisha Oktoobar sida sheegtay wakaaladda wararka ee Mareykanka ee Bloomberg gantaalada tayfoon ee turkiga waxaa soo saartay shirkadda turkiga ee Rogozin khubaradu waxay sheegeen in tijaabadani ay cadeyn u tahay in turkigu uu sii wado horumarka uu ku sameynayo barnaamijka gantaalada ee gudaha turkiga isla markaasna turkiga ay ka dhigi doonto qalab iibiyasha militariga ugu weyn oo la mid ah Mareykanka tijaabooyinka ugu dambeeyay ee gantaaladan tayfoon ee turkiga ee laga soo riday magaalada Rays wuxuu ku duulay masaafo ka badan 561 kilomitir wuxuuna ku dhacay biyaha xeebta ee dhinaca dekedda Sinop taasi waxay 2 jeer ka badan tahay inta la ogyahay gantaalada balaastikada ee ku jira dhammaan gacanta ciidamada turkiga ee loo yaqaano Arsenal sida wareysay wakaaladda wararka ugu caansan Mareykanka ee Forbes hubka 7 ee mustaqbalka hubka turkiga ee ugu naxdinta badan caalamka waa gantaalada Bora sanadkii 2017 turkiga ayaa soo bandhigay gantaalada riddada gaaban ee Bora waxay ku dhici karaan bartilmaameedyada ilaa iyo 280 kilomitir u jira turkiga turkiga ayaa lagu waramayaa in markii ugu horeysay gantaalada Bora uu adeegsaday bartilmaameedyada ka dhanka xisbiga shaqaalaha Kurdistan ee gobolka Kurdiyiinta Ciraaq sanadkii 2019 intii lagu jiray howlgalka ee Kalaw siday soo xigatay Forbes gantaalada Bora iyo guulka gaadhay nidaamka difaaca xakamaynta tiknoolajiyada gantaalada hubka 8-aad ee turkiga ee ugu cabsida badan waa Kokad nidaamkan Kokad waxaa lagu tilmaamaa nidaamkii ugu horreeyay ee mucjisada ka dhigay inuu burburiyay qaar ka mid ah qalabka militariga Ruushka ugu muhiimsanaa oo door ku lahaa ka qayb qaadashada dagaalkii Liibiya dagaalkii Suuriya iyo sidoo kale dagaalka Azerbaijan nidaamkan wuxuu ka kooban yahay hubka lagu talagalay inuu ka hortago diyaaradaha dagaalka diyaarada aan duuliyaha lahayn iyo helikobterada ee jooga ugu hooseeya ku duulaya Kokad waa baabuurta gaashaman oo awood u leh inay adeegsadaan qoryaha 35 mm hubka Kokad ayaa ridi kara 1,100 xabo daqiiqadii wuxuuna burburin doonaa gantaalada ka hor inta aysan dhulka ku dhicin nidaamkan turkiga ee Kokad waxaa sidoo kale uu ku filnaan karaa dhammaan howlaha ogaanshaha dabagalka aqoonsiga iyo burburinta bartilmaameedyada mashruucan nidaamka difaaca ee hoose ee fulisay shirkadda Zalzal waxaa sidoo kale qayb ka qaadatay shirkadda FNSS oo horumarisa baabuurta gaashaaman diyaaradda dagaalka Ruushka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha MiG-29 iyo diyaaradaha Sukhoi-24 Flanker dagaalka Liibiya ee lagu muujiyay nidaamkani in qayb uu ka qaatay burburintooda Ruushka ayaa si adag uga dambeeyay ciidamada Khalifa Haftar iyo gaadoomin oo lagu soo rogay dowladda qaramada midoobay ee aqoonsanayd ee Liibiya ciidamada Khalifa Haftar oo isku magacaabay ciidamada qaranka Liibiya ayaa bilaabay duulaan oo ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Tripoli taageerada Ruushka ee Khalifa Haftar waxaa dagaal dadbanay ee ku wajahday Turkiga taasoo ka dambeysay rabitaanka Turkigu uu doorayay inuu ku sugo tamarta iyo ballaadhinta marinada gaaska Turkiga ee badda Mediterranean-ka si looga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Shiinaha ee CH-4B Wilon oo ay siisay Imaaraadka Carabta Khalifa Haftar iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ciidamada qalabka sida ee Turkiga ayaa qalabkooda Kharkov ee lidka diyaaradaha waxay ku wareejisay dowladda qaramada midoobay ee aqoonsanayd ee Liibiya gaar ahaan saldhigga Al-Watiya ee Liibiya saldhigga ciidamada cirka Al-Watiya ee kala wareegeen ciidamada Liibiya ee dowladda qaramada midoobay ee aqoonsanayd Khalifa Haftar kadib dagaal qadhaad oo sababay in jab xoogan uu soo gaaro ciidamada ee Khalifa Haftar iyo taageerayaashiisa Imaaraadka Carabta iyo Ruushka iyadoo inta badan hubkooda ee ugu waaweynaa la qabsaday oo si cadi loogu soo bandhigay magaalada Tripoli hubka 9-aad ee Turkiga ugu cabsida badan waa diyaaradda Barakhtar Akinci Barakhtar Akinci waa midda ugu horeysa ee diyaaradaha adkaysiga dheer ee hawada ku jiri kara saacado badan oo ay soo saartay shirkadda difaaca Turkiga ee Baykar diyaaradani waxay awood u leeyihiin inay qaadaan culaysyo hub oo ka badan 1,350 kg
أكيسي إيه سيدو كلا أديرادا أديك سادة تاقراد إلكترونيكا مدامك إسكارسينتا ستالايتكا إيه سيدو كلا رادارادا هودا وحاق ودولاد هاي إنا كردن عدا قالنطو ديرادا جاتكا F-16 يدا وشيغا نشقدينتا إيه ديرادان اللما يستراي بشي جون إلا بدي كوني سقالي طبانكي أكيسي وحا سيدو كلا أود أوليهين إنا أديك سادان أمام ببويكا إيه أديك سادان ديرادا دقالك هودا بارختار أكين سي إيه سيدو كلا وحيكو قولي ستي طول ماتك جوك وقصر أي إيه هودا تري مركز تورقو وحو سيدو كلا قلي قنطار سيدو فينا او ديردان اوغا ايبيني يو وضمان بادن اوغو هرويس دلك سعودي كساند كيورا وحا سيدو كلا دور ايكا قادت ديغالك أسربيجان هولغالك هلا عاها أسربيجان ايكا بلغدو قبل كنغونا كرباخ ايكا ديكا أرمينيا وحرسيد دي إن قدهان لغا حرايو قبل كاس أرمينيا وقد بايتي هوبكا تومناد اي تورغو كعانت اوكو هيو ايو قعب سيدا بادن ايو سو ساري واد ديردا بارختار كسللما واد ديردا اي جيل كشناد اي درونكا واد ايكسدا مطورادا ديردا ديقالكا اي جيل كشناد اي غرسوديكا بارختار كسللما شركتا بايكر اي تورغي اي سو قب قبسي تجابوي كنوع عالباد اي سن عدودن ولمدكا ديردا جدك اي غرسوديكا وديكو غوري اي ديردان اي بلودي بشي جون اي لبدا كون اي لبي لباتنكي بارختار كسلالما واد ديارات اي سن عدوودين وواد سرالة وانا متك مدى مشاريع دا اي هواسي ماد دا ديارات شيل كشانات اي ترق وبصيو وعا ودولا دا اني فلسو ديقال كهوودا يود اديك سنيسا كنتالا دا هوودا ترق اي سمي بندقة دولي ماديا دا بارختار كسلالما سيد حانا مدويك الصودا في